xubinteena wararka kooxaha iyo wargeysyada maalin weliba ayaan idiin soo gudbiyaa, iyadoo aan ku soo qaatay wargeysyada waaweyn ee qaaradda yurub iyo ciwaanada ugu muhiimsan oo ay sameynayaan majaladaha la beersiyaan Litten Sport, Le Bwoyke, Daily Star, Daily Mail, The Mirror, Sky Italia, Marques iyo kuwa kaloo munda ay ka mid tahay ayaan ku soo qaataa ciwaanadooda. Aan ku bilaabay xubinteena wararka kooxaha iyo wargeysyada maanta. Tababarihii hore ee kooxda Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino ayaa doonaya in uu weeryahanka Barcelona iyo xulka Argentine Lionel Messi oo 33 sano jira kula biiro kooxda Paris Saint Germain. Pochettino ayaa ugu cadcad doorka tababarnimo ee kooxda Isturialka Faransiiska kadib markii la ciiriyay Thomas Tuchel Khamiistii lasoo dhaafay. Labeershiyaan haatan waxay ku waramaysaa shuruudda ugu horreysa inuu ka dhigay macalinka Argentine in Lionel Messi la keeno kooxda kubadda cagta ee PSG markii hore intii isaga aan la shaqaalaysiin. PSG waxay doonaysaa inay ku guuleysato Champions League, waxaana haatan ka go'an inay wax waliba u sameyso Pochettino oo shaqadan qaban kara. Pochettino waa shaqo la'aantan iyo bishii November ee sanadkii lasoo dhaafay, waxaana haatan uu ku kalsoon yahay inuu kubadda cagta isagoo xoogan ku soo laaban doono. Messi waan luhubin mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa la filan karaa inuu beeca horta ku baxo dhammaadka xilli ciyaareedkan, waana mid ka mid ah kooxaha doondoonaya Paris Saint Germain, inkastoo tartan ay ka filan karaan kooxda kale ee carabta ay leeyihiin ee Manchester City lagu magacaabo. Majalada Mail on Sundayna waxay soo xariiqday maanta ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Glendale Eli oo 24 sano jira waxaa loo soo bandhigi karaa waddo uu kaga baxo Isbaaris marka Pochettino uu qabto kooxda Faransiiska ka dhisan ee Paris Saint Germain. Macalinkii hore ee Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino ayaa doonaya saxiixiisa labaad inuu ka dhigo xiddiga reer England ee Dele Alli. Alli iyo Pochettino ayaa saaxiibo isku dhow ku ahaa Tottenham Hotspur, waxaana xiddigii hore ee kooxda MK Dons u soo dhaqaajiyay Premier League macalinka reer Argentine markaasi oo lacaga jaban uu kula soo siixday. Haatan waxaa la filan karaa lacaga cash ay akhbari karaan Tottenham inuu u geeyo maadaama xiddigan Dele Alli qaab ciyaareedkiisa hoos u dhacay tan iyo markii Jose Mourinho uu qabtay kooxda Tottenham Hotspur. Majalada lagu magacaabay Sky Italian ciwaankeeda ugu muhiimsan maanta waxa uu yahay jalasiyo waxay qarka u saaran tahay inay kula biirto Real Madrid, Bayern München, Manchester United iyo Manchester City tartanka loogu jiro saxiixa weeryahanka kooxda Borussia Dortmund iyo Norway ninka lagu magacaabo Erling Braut Haaland oo 20 sano jira. Majalada ayaa warkan ku sii adkeynaysa sheekadii hore ee soo baxday jalasiyo inay haatan ku qancisay ciyaaryahankan qandaraaska kooxda uu siixayo, booska uu ka ciyaaraya iyo mushaaraadka uu qaadan doono. Marka waxay tani u muuqataa Chelsea inay kaga firfircoon tahay saxiixan kooxahan soo sheegay Real Madrid, Bayern München, Manchester United iyo Manchester City kuwaasi oo dhammaantood hore u diiwaangeliyey sida ay u doonayaan xiddigan dhalinyarada ah ee ka ciyaara Bundesliga kooxda ka dhisan ee Borussia Dortmund. Weli wararka kooxaha iyo wargeysyadan soo gudbinayay ee Storm Via kaptankeeda ninka lagu magacaabo Jack Grealish iyo ciyaaryahanka Crystal Palace Wilfred Zaha labaduba bisha January waxaa la filayaa inay dalabyo helaan oo ay ku biiraan kooxaha tuunka weyn ee horyaalka England ee Premier League. Labadan ciyaartoy marka lama filayo in wixii ka dambeeya January ay dib ugu laabtaan Aston Villa iyo kooxda Crystal Palace. Jack Grealish iyo bartilmaameed waa kooxa ay ka mid yihiin Manchester United iyo Manchester City kuwaasi oo hore dalab ugu gudbiyay kooxdiisa Aston Villa. Sidoo kalena Wilfred Zaha waxaa la filan karaa mar kale inay dalab waaliya ku celiso kooxda Arsenal oo beri aad loo la xiriirinayay Arteta ayaana qiray sidau u jeclaan lahaa ciyaartoy garbaha ka duula. Zaha ayaa ku dhiisaha taageero caruurnimo oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaana la filayaa sida majalada Mail on Sunday ay ku warantay maanta in Jack Grealish iyo Wilfred Zaha ay ka tagaan Aston Villa iyo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp sida majalada Express ay ku warameyso waxa uu u sheegay weeryahankiisa reer Masar Maxamed Salah in sababta keliya ee uu kaga tegi karo kooxda Isturialka Premier League ay tahay in uu kooxda wajixuntuso oo uusan talooyinkiisa qaadan islamarkaana uu isaga xumeeyo. Tani waxay timid kadib markii xiddiga Saalax uu ka carooday in kabtanka kooxda laga dhigi waayo kulankii Midland ee Champions League. Marka waxa uu aaminsan yahay Saalax inaan mas-uuliyad badan kooxda laga siinayn. Saalax iyo Mane waxaad moodaa in Klopp ay waalayaan
oo midba midka kale uu ka masiiray labada ciyaartooy ee Afrika ayaana tartan gooniya iyo masiir gooniya uu u dhixiyaa marka Salah sababta kaliya ee haatan uu dhiliishanayo Liverpool inuu ka tago waxay tahay in calaamada xushmanimada kaptanka ama marada kaptanka xushmanimada aan loo xirin ciyaartii Midland marka Klopp waxa uu yiri halkan kaliya waxaad kaga tagi kartaa inaad aniga i xumeyso oo aad wax waliba samayso laakiin Klopp uu qirsan yahay xidiga inuusan siin muhiimadii uu lahaa kulankaas ay ahayd inuu u magacaabo kaptankiisa kooxda laakiin wuxuu ka baqay in maaney isna uu caroodo dhanka kalena majalada Bild ee Jarmalka waxay ku warameysaa ciyaaryahanka qadka dhexe ee Jarmalka ninka lagu magacaabo Mesut Ozil oo 32 sano jir ah in uu iska sii joogi kara Arsenal kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in kooxda Turkiga ee Fenerbahce wada hadal qarsoodi uu la yeeshay Bild waxay leedahay oo Jarmalka ka soo baxda Ozil wuxuu aqbali karaa inuu iska sii joogo kooxda Arsenal horana Arteta ayaa u qiray xidigan inuu kooxda ku soo laaban karo January ayaa bilaaban rabta marka Arsenal xidigan inay safkeedu ku soo celisaa suurtagal maadaama isaguba uusan ciyaarin oo kulamo badan kooxda ay guul dareysatay Ozil waxa hubaal markii in dib loogu celin doono xayndaabka Arsenal qaybta labaad ee xilli ciyaareedka isla markaana u dhaqaaqistiisi Mareykanka iyo Turkiga ay meesha ka bixi doonto sida Bild ay ku warameyso majalada Sun ciwaankeeda weyn maanta waxa uu yahay labada kooxood ee Talyaaniga Juventus iyo AC Milan waxay ku biireen baaxsiga loogu jiro weeryahanka kooxda Celtic ninka lagu magacaabo Odzena Eduardo 22 sano jirkan horyaalka Scotland kooxda ka dhisan waa uu ka tagi karaa sida Sun ay ku warameyso waxana labadan kooxood ay ka mid noqdeen kooxaha tan aad loola xiriirinayo xidigan dhalinyarada hore kooxaha ka dhisan Premier League ayaa u baxsanay ciyaaryahankan waxaynu u arkayeen mid ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan oo ay suuqa ka baadi goobayaan laakiin haatan labada kooxood ee Juventus iyo Milan ayaa baaxsigiisa isugu soo haray hore waxaan u ogeyn arintii ku aadanayd Sergio Ramos difaaca kooxda Real Madrid inuusan qandaraas cusub uli kooxda u siixin dhammaadka xilli ciyaareedkan heshiiskiisu uu dhici doono haddaba Ramos oo da'diisu ay tahay 34 sano jir ayay Real Madrid ku tala jirtaa in ay diyaarsato bedelkiisa xitaa haddii uu qandaraaska u kordhiyo kooxda uu sii joogo muddo kale sababtoo ah waxay xaqiiqdu tahay in wax ka badan 2 sanadood aanay ku xisaabtami doonin inuu garoomada ku sii jiri doono tababaraha kooxda Real Madrid Zinedine Zidane ayaana soo bandhigay liiska dhowr ciyaartoy oo uu ka xulan doono bedelka Sergio Ramos ninka koobaad waa David Alaba laacibkan ayaa Real Madrid iminka waxay dagaal kala kulmaysaa Manchester United iyo Chelsea laakiin 28 sano jirkan oo difaaca dhexe ka bidix ka ciyaari kara waxaa lagu heli karaa beec horta isaguna wuxuu jeclaan lahaa Real Madrid inuu u siixo waana fursada kaliya waqtigan Sergio Ramos ay ku bedeli karaan ninka labaadna waa ninka la yiraahdo Conte difaacan oo wuxuu yaraa Zafil waxaa si weyn u doonaysa Manchester City xagaagi laakiin wuxuu ku sii nagaaday kooxdiisa isagoo diiday inuu ogolaado inuu baxo 22 sano jirkan ayaa lagu tilmaamaa inuu leeyahay tayooyin uu ku buuxin karo booska Sergio Ramos ninka saddexaad ee ugu dambeeya ee sheekadan ay taabanaysana Real Madrid ay ku bedeli karto Sergio Ramos waa Edgar Malito kaasi oo 100 milyan ay ku soo iibsadeen sanadkii 2019kii 22 sano jirkan reer Brazil ayaa keedka ku qaatay waqtigiisa ugu badan ee kooxda kubadda cagta Los Blancos waxaana xitaa lagu soo dirin xulashooyinka isagoo uu ka horeeyo Nacho Fernandez laakiin xidigii hore ee Porto waxaa la filan karaa haatan inuu ku soo bixi karo liiska ciyaartoyda buuxin kara booska difaaca lagu magacaabo Sergio Ramos oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka tagi kara. Guud ahaan xubinteenii wararka kooxaha iyo wargeysyadan intaas ku soo gabagabeynaya.